culimo ku jirtay quraan aqris ayaa lagu waramayaa in lagu dilay deegaan u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe sida uu warkani noogu qaadaa dhigayo Cali Cilmi Salaad wararka idaacadda kulmiye ee ka heliiso deegaanka Kookaar oo dhowr iyo 15 kilometir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in koox geysan ay halkaasi ay ku dileen 6 qof kuwaas oo dhamaantood ay ahaayeen macallimiin dugsi quraan milishiyada dilka geysatay ayaa rasaas oo dakee qaaday macallimiinta xilli ay ku jireen subax aroornimadii hore ee saakay waxaana goobta ku geeriyooday 5 macallin halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kaas oo ugu dambeyn mid ka mid ah dhaawacii uu geeriyooday ragii falkaasi geystay ayaa goobta isaga baxsaday waxa ayna wararka ay sheegayaan in dhacdadan ay salka ku hayso aanu qabil magacyada Allah u naxariistay 6 qof ee weerarkan ku geeriyootay ayaa kala ah Sheikh Daahir Cali Xasan Dheere iyo Oo Maxamuud Xasan Cali Dheere oo walaalo ah Macalin Maxamed Xasan Cadaawe Macalin Muqtar Cabdullaahi Cilmi Maxamed Xuseen Cadaawe iyo Macalin Muxudiin oo Cabdulle gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Ginay oo la hadlay warqabadka keenin ayaa sheegay in dacdadan ay salka ku hayso aan qabil isla markaana ay wadaan baaritaan dadka nolosha dad culuma ah oo meel quraan ku akhriyay lay sheegay aniga xubta lay sheegay aniga laba dhaawac iyo waxaan maqlay shan dhimasho ah dagaal beeleed ama meesha ka jiray muddo dheer soo jiray ka boo magarad laakiin warka hadduu saacadayn in la yiraahdo waxaas ay tahay aniga maday karno aad wareegsadee dad la soo jeertaa anaga saaxdi ma hayno laakiin qaladin u dhacay maqlay hadda degmada Raagaceel iyo Cadan labadu waa xor waa degmooyin xor waa marka dagaal beeleed loo maleeynaa adawgooda duu adeegsadana waa ka ogaan doonaa insha Allah aniga waxa la sheegay dad quraan akhriyay culuma ah in la dilay la sheegay dilay in laba la dhaawacay shanadii waxay ay wargeliyay dibna dhaawacay wax gaaray waxa uga doonaa dalal muddooyinkii la soo dhaafay ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ka dhacay dagaalo iyo dil qorsheysan oo sida la sheegay salka ku haya aanooyin qabiil hase yeeshee dhacdadan ayaa kaga duwan kuwii hore in dadka maanta Kookaar lagu laayay ay ahaayeen dad culuma ah golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa loo gudbiyay kiisaska kufsiga iyo dilalka ee todobaadkii ugu dambeeyay ka dhacay Soomaaliya iyo xilligan sidii xaal iyo sida ay xaalad culus Soomaaliya uga abuuri karto hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa ay u gudbisay golaha dhexe ee amniga qaramada midoobay warbixin ay uga hadlayso walaacay iminka ka qabto falalka kufsiga ah ee ku soo badanaya Soomaaliya gaar ahaan waxa ay hay'addan codsanaysaa in qaramada midoobay ay hoggaamiyasha Soomaalida ku cadaadiso sidii gabi ahaanba loo yareyn lahaa falalkan oo todobaadkii ugu dambeeyay aad u soo badanayay warbixinta loo gudbiyay qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in kufsiga si joogto ah loogu geysto haweenka gabdhaha iyo wiilasha yaryar ay sababi karto in xaalad xun Soomaaliya ay gasho hay'adda Human Rights Watch ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay hayso cadeymo muujinaya in ciidamada amaanka Soomaaliya aysan weli gacanta ku soo dhigin falalkan qaarkood oo Soomaaliya ka dhacay dadkii geystay sidoo kale warbixinta hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arimaha u doodista xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa ay ku cadeysay inay soo dhaweeyneyso talaabo dhawaan dawladda federaalka Soomaaliya xeer ilaaliye gaar ah ay ugu sameysay la socoshada tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta iyadoo lagu yiri war saxaafadeedka loo gudbiyay qaramada midoobay waa lagama maarmaan in madaxda Soomaalida ay garwaaqsadeen oo ay ilaaliyaan xuquuqda dadkooda oo ay leeyihiin si xor ah inay u soo bandhigaan aragtidooda inay ka ilaaliyaan saxafiyiinta xariga sharci darrada dhibaateyn cabsigelin iyo weerar jireed oo ay ku jiraan dilal horey loogu geystay saxafiyiinta Soomaaliyeed meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya falalka kufsiga ah ayaa ku soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyadoo falalkaasi dad badan ay u soo qabatay dawladda federaalka Soomaaliya halka kuwa kalena ay dawladdu sheegtay in la baadi goobayo shirka u dhaxeeya madaxweyne farmaajo iyo kuwa dawlad goboleedyada gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu galay maalintii shanaad shirka ayaana la sheegay in xalay uu dib u bilowday kadib shalay ay madaxda qaar ka baxeen kaasi oo ay ku biireen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar sida ay keenan u sheegeen ilo xogogaal ah madaxdii shalay isaga baxay shirka ayaa lagu qanciyay in ay dib ugu soo laabtaan shirka si loo sii aanbaqaado qodobada qaar ee la isku fahmi waayay
wararkii ugu dambeeyay ee aan helnay ayaa sheegay in qodobada ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyada ay ka mid tahay in la yareeyo tirada ergada codeynaysa, in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada, iyo in doorashada ay ka dhacdo hal magaalo. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, iyo kan gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayaa marxaladda kala guurka ee xilligan uu dalka marayo, waxaana mas-uuliyiintu ay si gaar ah u falanqeynayaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Kulamo aan loo kala kicin ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dhexdooda, halka sidoo kale kulamo ay la qaadanayaan xubnaha beesha caalamka. Saacadaha soo aadan ayuu qorshuhu yahay in madaxda ay warmurtiyeed ka soo saaraan shirka uga socda Muqdisho. Sida uu ku soo waramayo wariyaheena magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxo, Al-Shabaab ayaa shuruudo ay lacag madax furasho ah ka mid tahay ku xiray odayaal ay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ka afduubteen. Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya dad odayaal u badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowaan ay ka afduubteen deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Afduubkan oo ka dhacay deegaan 40 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay ku eedeynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab odayaashaasi inay keenaan dad dil geystay ama ay bixiyaan magdhow maadaama ay matalaan dadka falka geystay. Dadka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xiran oo u badan odayaal ayaa gaaraya in ka badan 10 qof, waxaana ay ku xiran yihiin deegaano hoos yimaada magaalada Ceelbuur oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa diiday in la daayo odayaasha ilaa ay ka bixiyaan diyada loo haysto ama ay keenaan xubnihii beeshooda ahaa ee dilka geystay. Waxaana jira odayaal ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo iyagu wada dadaalo kala duwan oo ku aadan inay aruuriyaan lacag si loo sii daayo odayaasha gacanta Al-Shabaab ku jira. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xoogan deegaano ka mid ah maamulka Galmudug ayaa maalmihii dambe kordhinayay dharaaqyada ay sameynayaan, waxaana inta badan ay isku dayayaan inay u kala dab qaadaan beelaha ku dirira gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Galmudug iyo midka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug weli wax waraa kama soo saarin afduubka odayaasha loo geystay. Hay'adaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale kol hore afduuba dad gaaraya 60 qof ugu geystay deegaano hoos yimaada degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, inkastoo mar dambe xal laga gaaray arrintaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Ur goboleedka Igaad ayaa ka digay roob dabeylo wato oo ku soo wajahan Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya. Ur goboleedka Igaad ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin ku haboon si looga hortago khatarta ka dhalan karta roob mihigaan ah oo la filayo inay ka da'aan Soomaaliya bartamaha bisha September ee 2020. Roob culus oo ka sarreeya 200 mm ayaa la filayaa inay ka da'aan gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Puntland, iyo meelo badan oo ka mid ah bartamaha Itoobiya, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Igaad. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in roob fudud oo ka yar 10 mm ayaa la filayaa inay ka da'aan qaybo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya iyo dhul xeebeedka Jabuuti. Deegaano badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa aad looga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho roob wata dabeylo xoogan, waxaana isoo taraya digniinaha loo jeedinayo shacabka ku dhaqan gobollada looga cabsi qabo inuu ka daa roobka wata dabeylaha culus. Wasaaradda Beeraha iyo Deegaanka Puntland ayaa sidaan oo kale soo saartay digniin ku saabsan roob la filayo inuu ka do deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxayna shacabka ugu degeen inay ka feejignaadaan. Maamulka Galmudug ayaa digniin u diray dhammaan hay'adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi uu ka arimiyo. Xasan Maxamed Axmed ayaa warkan cadaado inooga soo diray. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug mudane Farxaan Cali Maxamuud ayaa soo saaray wareerta lagu dhaqangelinayo canshuurta injowyada ka shaqeeya deegaanada Galmudug. Dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, waxaana wasiirku uu sheegay in la farayo inay dhaqangeliyaan canshuurta ku waajibtay shaqaalahooda, gawaarida, iyo guryaha u kareysan, qandaraasyada ay siiyaan shirkadaha, iyo khidmadda canshuureed ee ku waajibtay macaamilaadka wax iibsiga ee la sameeyeen bulshada 30 December 2020. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda Galmudug
dhamaan injowada ka shaqeeya deegaanada galmudug dhamaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ay u baahan tahay bixinta canshuurta ku waajibtay ee wasaaradda maaliyadda galmudug ay ka doonayso wasiirka wasaaradda maaliyadda galmudug farxaan cali maxamuud ayaa kulamo la qaatay madaxda injowada ka shaqeeya deegaanada galmudug dhamaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga si loo qanciyo bixinta canshuurta ku waajibtay isla markaasna ay wasaaradda ay kula xisaabtanto haddii bixi waayeen injowada laga doonaya bixinta canshuurta wasaaradda maaliyadda galmudug wasaaradda maaliyadda galmudug ayaa tiro dhow jira soo saartay warqado ku saabsan qaadista canshuurta wasaaradda iyadoo qaaldaan ay ka soo yeertay shacabka kadib wasaaraddu ay qiimo dhis u samaysay canshuurta ay wasaaradda maaliyadda galmudug ay ku soo rutay gadiidka xamuulka ah ee ku safra inta badan deegaanada galmudug xasan axmed maxamed radio kulmi cadaado askar ka tirsan militariga soomaaliya ayaa gudbiyey gawaari ay shabaab ku xayireen inta u dhexeysa magaalooyinka xudur iyo qurac joome ee gobolka bakool sahre macalin maxamed ayaa ka warramaysa wararka ka imaanaya gobolka bakool ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay degmada xudur ay gaareen gaadiid nooca xamuulka ah kuwaasi oo u rarnaa ganacsato islamarkaana muddo badan ku xayirnaa duleedka degmadaasi tallaabadan ayaa ka dambeysa kadib markii ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya ay howlgal miino baaris ah ay ka sameeyeen wadada isku xirta deegaanka qorax joome iyo degmada xudur ee gobolka bakool taliyaha ururka konton iyo koobaad ee guutada sagaal ee gobolka bakool deerow macalin cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ujeedka howlgalkooda uu ahaa mid lagu soo galbinayay gaadiid in muddo ah al-shabaab ay ku guudoomiyeen deegaano ka tirsan gobolka bakool isagoona sheegay in miinooyin dhowr ah ay ka soo saareen wadada xiriirisa degmada xudur iyo deegaanka qorax joome ee gobolka bakool may baa hurdakan boorgaalafaynaha ay baabuurashii abkinley oo miiri kara faasanaysi iyo miilanka bani maa kuwenna imad korrey miila raw quraajaam inayn jarta mala tumun kilomitr alxamdulilah hidaawada taata ka badagaanin dhegdi ilaahaynoo badbaadi miina fara badan dhakan dilaafo badan dhakan wali ahaa in imaka guulaysana alxamdulilah iyo oo nabadeegaa baabuurtay sheegni waanu hadlaa usumale nabadaano koyn waal daalan haa inama nahaayaan shacabka may baa in sheegay baabuurtan oo liinsheeni inasa sharafleh ka fur dhowaan ayay ahayd markii dagaalamayaasha al-shabaab ay wadada geliyeen miinooyin ay dhibaato ka soo gaartay dadka shacabka ah ee isticmaala wadada isku xirta degmada xudur iyo deegaanka qorax joome taasi ayaana keentay in cabsi badan ay soo wajahdo dadka shacabka ah ee ku safra wadooyinkaasi weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee KNN ay ku leedahay muqdisho madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan ayaa sheegay in ankara ay furayso wadahadalo wax ku ool ah oo lagu xalinayo xiisada kala dhexeysa wadanka ay dariska yihiin ee greega erdogan waxa uu hadalkiisa sii raaciyay in aysan ka tanaasulin qadiyadooda ku aadan bariga biyaha badda mediterranean-ka madaxweynaha dalka turkiga hadalkan waxa uu ka sheegay kulan uu dhanka muuqaalka kula yeeshay haweeneyda hoggaamisa waddanka Jarmalka ee Angela Merkel ka hor inta uusan furmin shirka ay midowga Yurub yeelanayaan toddobaadka soo aadan ajandayaasha kulankaas ayaa waxaa ka mid ah xayiraada dowladda Turkiga la saaro sababo la xiriira damaceeda ku aadan in ay kheyraadka ka baarto biyaha ay ku murunsan yihiin iyaga iyo dowladaha Greega iyo Qubrus ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha dowladda Liibiya ayaa ku dhawaaqay in si degdeg ah uu isku casilayo madaxa dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee saldhigeedu yahay magaalada Tripoli ee dalka Liibiya ra'iisul wasaare Fayez al-Sarraj ayaa ku dhawaaqay in uu doonayo in xilkaasi uu isaga tago bisha Oktoobar dhamaadkeeda marka la gaaro hadalkan oo uu kaga dhawaaqay khudbad muuqaal ahayd ayuu ku sheegay in uu doonayo in xilka uu ku wareejiyo gole cusub oo lagu dooran doono wadahadallo u dhexeeya dhinacyada Liibiya oo bisha soo socota ka dhici doona Geneva al-Sarraj waxaa cadaadis uga yimid dhinacyo ka tirsan dowladda Tripoli iyo dibadbaxyadii dhowaan looga soo horjeeday xaaladaha nolosha dalkaasi ee ka sii daraysa iyo musuqmaasuqa dowladda hareeyay dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mavlud ayaa waxa uu sheegay in Turkiga iyo Ruushka ay ka wada xaajoodeen xabad joojin ka dhacda dalka Liibiya Turkiga iyo Ruushka ayaa waxa ay kala taageeraan
ay taageeraan dhinaca dawladda caalamka uu aqoonsan yahay iyadoona sidoo kale General Haftar oo dawladda ka soo horjeeda wali uu haysto taageero uu ka helayo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka.